dagaal foolka fool ah ayaa ciidamada kumaandooska danab iyo dagaalyahanno ka tirsan xarakada al-shabaab waxa ay ku dhex mareen deegaano ka kala tirsan gobollada shabeellada hoose iyo bay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ay weerar ku qaadeen fariisimooyin xarakada al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanada dhaca labada gobol. Deegaanada oo kale ah Torotoro, Farsoole, Faaruqle iyo Ceelbashiiro oo ka kala tirsan Baa iyo Shabeellada Hoose ayay dagaaladu ku dhex mareen labada dhinac. Hubka fudfudud iyo kuwa culculus ayay dhinacyadu isku adeegsadeen iyada oo laga maqlayey deegaanada kale ee ka ag dhow goobaha lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay cagta mariyeen baro kontrool iyo maxkamado ay lahaayeen xarakada al-shabaab sida lagu baahiyey warbaahinta ciidamada xoogga dalka, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in howlgalka ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa xarakada al-shabaab, kaasi oo magaciisa ay ku soo koobeen Xasan Dheere. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan khasaare nafeed oo dhinacyada soo kala gaaray, inkasta oo aan la cayimi karin. Howlgalka ciidamada dowladda ay ku qaadeen fariisimooyinka al-shabaab ayaa waxaa barbar socday howlgallo baaritaano ah oo ay ka sameynayeen xaafadaha deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen iyo kuwa kale ee ku dhowdhow. Markaa laga tago sheegashada saraakiisha militariga Soomaaliya in ay dileen sargaal ka tirsan al-shabaab, ma jiro wax war ah oo ka soo baxay al-shabaab oo ay kaga hadlayaan warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabeelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiime dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.